mid ka mid ah qoysaska ku dhaqan deegaanka maqaaxida Inanta ee duuleedka magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Star ayaa sheegay in dhul ay dhaxal u lahaayeen uu bixiyay maayarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isla markaasina uu cid gaar ah siiyay dhulkii ay xaq u lahaayeen waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Soolteeko waxaan leeyahay waan u sheegayaa maayar danta guud muddo hore oo fog inaan jarnay waad ogeyd in maxay hayda ay aad bixisay 20kaasina way jirtay maalintaan uu nimid hadii la yiraahdo ninka maxay hayda mujaahidkeed 20ka siisay ayaa aanu niri anagu qayb aanu mid waanu kula qaybsanayna haddii xataa qaadanayso kuma siinayno waayo hadii kale dan guud hadii nalaga jaray deecidi malaha aanu ku niri waxa le dawa dan guud waa dan guud cidna male haddana deenin la siiyo mujaahidood soo dirtood siisay buu ahaa marka wuxuu noo sheegay inuu maxay hayday maxay hayday xabada kale laga reebayo nolo reebayo in la reebayna oo ay dantii guudna naga baxday haddana la reebayna waad ogeyd oo way jirtay muddada badan ayay taalay meesha anagu maanu isticmaalin oo gaar umaana isticmaal laakiin waxaan doonay wax nalooga qabto oo haddaan dadka iyagaa jilic dhisan la siinaynin oo ogtahoo imika ilaa almis dadka caawimada bixiya ay quudiyaan ay raashinka u keenaan oo taqaano maryana xumsan ku tusi doonaa ay ka mid too kuwii horeba kuu tumaysay dadkii ku ciyaaraya ku soo saaray aanu ahayn ayaa waxaan kugu yidhi maantana ay jilisantay gurguuranayso oo aanay maanta haynin xoogoodin aanay haynin bay yaalaan dadkaad caawin lahayd ay ka mid yihiin ayaa haddaad iyaga ku wareejinaysood siinaysana ay tahay haddii kalena in wax nalooga qabto oo madhakhtar nalooga dhiso ama xanaano nalooga dhiso wax wax ku oolan wax ku leenahay laga dhiso taasaanu ku qanci karnaa meeshuna meeshii maahaba danta guud laga jaray ee hore ay ahayd lagamaba samayne horta iyadii iyo qodaalkii iyo qowlalkii guriga ayaa lagu sameeyey markaa dabeedna waa nala diiday waa la saxiixay waxbanay labadanna saxiixay hadday saxiixeenna nama matalaan waxaan nahay dhowr iyo 20 qof baanu nahay oo beerta qaybsan oo weli dhaxalkii sida oo waa qodanaa oo waxmaanaan iibinin oo annagiiba dawanaa ku dul gaajoonayne haddaan id wax siinayso kuwan baahaneed arkaysa si anaga waxay nagu yidhaan fayl baanu sidana waa nalaga iibiyey bay yidhaahdeen beer kalaana nalaga iibiyey bay yidhaahdeen ha inaad noo soo dirtana maaha meesha qolo kuwa kalaa nalaga iibiyey waanu doondoonaynaa markay soo waayeenna annagii bay nagu soo noqday dadaad noo soo dirtay annaga waa dee dadkan jilcaysan baa u soo dirtay waxaan u dirayaa fariin madaxweynaha maxamed siraayo ayaan u dirayaa ilaahay raalli ha ka ahaadee ayaa caruurtan dhalay waxaan leeyahay isaga meeshaad madaxweyne aad nagu ogeydee aanu ilaa faqashtii iyo soo noqoshadii aan anigu joogay ee aan uga tegi weynay faqashtii inay caruurtaadu maanta nagu soo noqoto oo nalagu soo tuuro xaq noogu mala ama dadka madaxdu kuwa wax iibsada iyo kuwa dowladda wax iibinayaba ay naga iibiyaan xaq uma lihin waxa weeyaan dee taana waxaan fariintaa madaxweynaha horaan u dirayaa marka waxa weeyaan waxaan fariin u farayaa aan u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan u dirayaa waxaan leeyahay madaxweyne dadka ka mas'uula kuwa jilicsan iyo kuwa maatida iyo meesha dhaqtar laga sameynayo iyo halka u baahanba wixii laga qabanayo iyo dadka sidaa maaragtay deed loogu xoog sheegtay la yiraahdo ana lacag baan haystaa ana meeshaan maamulaa hadday kuwa kale yidhaahaan oo da wixii ay ka hoos qaadaan dadka annagana aamusa iyo waa la idin xidhayaana la yidhaah yaqna u qashanaa madaxweyne waa adiga Soolkeeto afar goor baanu kuu tumaynayo waxaan kuhi kabihii nagaga kaa madheen oo calaladii nagaga kaa madheen oo anigu waxaan ku cagabeelay batarkan kuu tumayey maryanow xamse jaamac baan ahay dee markaa inaadeer inaad intii yarayd ee beerteennu 12 hablood iyo 3 inanoo daqoon naga dhexaysay 23ka qof iyo hooyadayu inaad raxaq may u ahayn inaad nooga qaado maanta waxaanu joognaa beertii ilmaha xamse ee dhaxalka ahayd beertan waxa wadala waa beer dhaxala waxa wadala 23 qof oo ilmaha xamse ah iyo waxay dhaleen ayay ka dhaxaysaa beertan waa la qorsheeyay dantii guudna waa laga saaray dantii guud wataa oo guryahaasa ka dhisan Soolteeko ayaan la wareegay sidii buu qaatay imika haddana nin kale oo fayl sita oo meel kale laga soo celiyey ayaa lana dul keenay dabadeeto annaka waxna quseeya maaha qasab baa lagu dayray wadaadaha waaweyn baa dhulkan dhaxal u leh oo ilmaha xamsa oo beertii aabahood ay ahayd iyo hooyadood oo nala joogta markaa dhulkan xoog ayaa lagu seesay imika
لكن سعيد أنك نوقف باهي بدن هوا يراتي مشرتوا وذاها وذاتشل الإنسان له أو وذا ياله إنت كلامنا وين شيفان إنت بس عن خريسة قروك وغرغرنا يا قرصيرة هاي شيفان تعيد نوقف باهني مشرتوا أنا كم من عدد كلمة حمسة الحلياشة أنا قوم هل كم ما تشوقني وأنا لاش يعني وحن وقيم بماها وحن وحرينا ما بتشير بيرت وقدال طبعاً كان دخل بقى واحد يسلهين طبعاً كان مدد كتير عشان هم بهدي عيد قادنا يساعد محوه دودي ده ما حباله بيدو كذيكن مركا وأنا قضاء الكيو مال عقف كجشو يمال عيد كجشو مدينة ما شرته مال حوله نقدر لأن ما شرته ده مركا هدي ده جود لشيء جاي ده تجود واه بيرت بحاجة دمبي وتأسس سنة دمبي يا الكا دمبي كا لسنة العركة يلا والعركة أيوة دهن تي جود بمهال كني واعدير كدوشيسي وقضاء الكي وادول كي لما رأيي مال حول النقطة اللي أنا هي مال ده نوع فريستر من دمارة ده هدي أنت وحلا سنة رادا نجود دول تجنين هي كنت والد كي دول تجنا بقول كاسي تجنا تي واحد نقرأ لبينا ما شرتو ده مر كام الدولة دون بعنا هناها الله بالله بيسطه ده وين نلو دايا ونلو جهرة وحلا واحد ينكح معنا يا ما شرو قلت أنا كنوت من نوع حلو أنا لقيبي أنا كل كورة بير نقرش يسيكو سعودين بير تين ولقيب سدي ده مركا أنا قوي مكادل لفشة دع إياه قصب كا وأنا بابين كري وين وين ده وحيس قوة ده تجينا على القرد وأنا كده يني إم كرم ما أقولين وحنا كم هجا جيان حوق بارا لقوا حس ما أنا أقولين أنا قوي مكرم ما أقولين ما أقولين ما أقولين ده واحد كعو صلينا مده وينها إياه أنت ده إصالتك إياه وحيد ده تجينا ده مده حذاء ده هوس نوع إيجو وحيسان ده نجاك حيا يا نجاك دول قاعدة ولا إسك نجاك دول قاعدة إيركو سار تلفزيون كيستار هرجيسا حول هذا الله عجوه حرفظها علمي كوري وهنامك حرنا ودك دقيح الجود الشدة حصل الشدة ما هذا حقيقي ده هبشيل الباقو عنه كدر شدة هبشيل كه العقد هذا يده هبدي جون سوله نقل كاتكون نوريد الباب كيس تشوجنا أير فرينت العقد هذا كيجو موبايل كاجا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصو صار حنامك بلشدة حيركنا إسلام يومان تكو حصليه لقى العقد هذا ده هبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba قيمة دوتشبا. كل نوع شركة في الكودي دهبشيل جروب وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه. بلنتين وادهبشيل. دهبشيل جروب.